gutooyin si gaar ah u tababaran oo ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood waxana ay guud ahaan baa la wareegeen fadhiisimadii ay ku lahaayeen ciidamada Huwanta ee qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmaha soo socda ayaana la filayaa hawlgallo isdaba joog ah inay ka sameeyaan Soomaajisteyaasha qalabka sida ay ku sugan sohdimaha Soomaaliland ee bariga dhinaca kalena abaabul xoogan ayay ka wadaan xulufada bariga Sool magaalada Kalabeer taasi oo ay doonayaan inay maamul goboleed dibadmeer ka dhawaaqaan warbixintayna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay gutooyin si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo la wareegay fariisimo fara ku tirisa oo ay ku sii harsan yihiin ciidamada Huwanta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay isu soo baxaysanayay Soomaaliland kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeday midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudkeedana si weyn ugu soo xadgudbay hase yeeshee ciidanka qaranka ayaa si weyn uga soo horjeestay arintaasi kana gacan sareeyay isbaahaysiga bariga Sool waxana ay taasi sababtay lixdii bilood ee ugu dambeysay in ay magaalada Laascaanood noqoto goob nabadgelyada ka caagan hase yeeshee xulufada tan ayaa ugu dambeyntii hadafkoodii waxa uu noqday halbacaad lagu listay ila wareediyo xogogaal ah oo ay warbaahinta xogogaal heliyso iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan goob jacade ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in wax khasaare ah ka soo gaarin iska horimaadkii saaka hase yeeshee ay burburiyeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada isbaahaysiga ah kuwaasi oo ay si rasmi ah ula wareegeen inkastoo ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii dambe iskaga soo baxeen fariisimadaasi oo ku soo noqdeen goobahoodii Soomaaliland ayaana qorsheynaysa inay toddobaadada soo socda ku soo gabagabeeyso xiisadda daba dheeraatay ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka aloosnayd bariga gobolka Sool dhinaca kalena xulufada ayaa waxa ay abaabulayaan maamul goboleed ay kaga dhawaaqi doonaan magaalada Kalabeer 26-ka bishan oo maalmo yari unay ka dhiman yihiin Soomaaliland ayaa arintaas si weyn uga hortageysa oo waxa ay ku taltal jirtaa inay xuduudkeeda soo xirato ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo qorsheyaal isdhaafaya ayaana laga dareemayaa guud ahaan ba gobolka Sool iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland. Si rasmi ah looma ogaan karo talaabooyinka uu taliska militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland qaadi doono saacadaha soo socda. hase yeeshee waxaa si weyn loo saadaalinayaa in soo afjari doono xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wixii wararaha ka soo kordhanaya waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.